wareegta kasoo baxday xarunta madaxtooyada Soomaaliland oo ku saxiixan yahay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu ku magacaabay guddi baadhiseeda oo madax bannaan, taasoo kasoo warbixisay Komishanka Doorashooyinka Qaranka Soomaaliland. Guddigan oo ka kooban 6 bilood ayaa wareegtada uu soo saaray. Madaxweynuhu waxa uu ku yidhi, markaan arkay qodobka 9-aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Soomaaliland, markaan arkay qodobka 13-aad faqradiisa 1-aad iyo 2-aad iyo qodobka 15-aad faqradiisa 1-aad iyo 2-aad ee xeerka guud ee guddiga doorashooyinka iyo diiwaangelinta codbixiyayaasha, markaan arkay qoraalka sumadiisu tahay Komishanka Doorashooyinka Qaranka Soomaaliland 2022 kuna taariikhaysan 5-2-2024 bisha 4-aad sanadka 2022 ujeedadiisuna tahay codsi baadhiseed, markaan arkay qoraalka sumadiisu tahay guddiga doorashooyinka Soomaaliland 2022 kuna taariikhaysan 7-2-2024 bisha 4-aad ee sanadka 2022 ujeedadiisuna tahay isbeddel lagu sameeyay hoggaanka Komishanka Doorashooyinka Qaranka Soomaaliland, markaan arkay warbixinta sumadeedu tahay hanti dowrka guud ee qaranka kuna taariikhaysan 5-5-2022 tan kala soo baxday xafiiska hanti dowrka guud ee qaranka ujeedadeeduna tahay soo gudbin warbixin baadhiseeda, markaan arkay warbixinta xafiiska xisaabiyaha guud ay ujeedadeeduna tahay warbixinta xisaab xirka Komishanka Doorashooyinka Qaranka, markaan arkay muhiimadda uu Komishanka Doorashooyinka Qaranku u leeyahay hannaanka dimuqraadiyadda ee dalka iyo hirgelinta doorashooyin xor iyo xalaal ah, markaan arkay khilaafka maamul iyo maaliyadeed ee soo kala dhexgalay xubnaha Komishanku caqabad ku noqon karo xilgudashadooda waajibaadka iyo howlaha shaqe ee Komishanka Doorashooyinka Qaranka, markaan helay talaab bixinta sharci ee garyaqaanka guud iyo xeerarlayaha guud, waxaan go'aamiyay in aan u magacaabo xubnaha magacyadoodu hoos ku xusan yihiin in ay noqdaan guddi baadhiseed oo madax bannaan oo kasoo warbixisa Komishanka Doorashooyinka Qaranka si waafaqsan qodobka 15-aad faqradiisa 1-aad iyo 2-aad ee xeerka guud ee doorashooyinka iyo diiwaangelinta codbixiyayaasha. Maxamed Cabdi Jaamac guddoomiye, Farxaan Maxamed Cali guddoomiye, Saciid Xasan Habane xubin, Axmed Saleeban Jaamac xubin, Cabdibashiir Cabdi Xariir xubin. Wareegtadan ayaa sidoo kale waxa uu madaxweynuhu ku yidhi, guddigu waxa ay baadhitaankan ku sameyn doonaan arrimaha ay ka mid yihiin nidaamka maamulka iyo maaliyadda ee xubnaha Komishanka, nidaamka iibka iyo qandaraasyada ee adeegyada iyo agabka Komishanka, nidaamka maamulka iyo diiwaangelinta hantida raagta ee Komishanka Doorashooyinka, ayuu ku yidhi madaxweynaha Soomaaliland wareegtadaasi uu soo saaray. Dhowaan ayay ahayd kadib markiisii lama filaan ahaa xilkii looga qaaday guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Soomaaliland injineer Cabdirashiid Maxamed Cali, iyadoo xilkaasi loo magacaabay Kaltuun Sheekh Xasan Hase yeeshay war saxaafadeedu soo saaray. Guddoomiyaha xilka laga qaaday ayaa waxa uu ku sheegay in warkaasi uu yahay mid aanay waxba ka jirin. Kadib markii uu khilaafkaasi soo baxay, ayaa madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu kulan la qaatay guddiga doorashooyinka isagoo ku wargeliyay in ay khilaafkooda ku dhammaystaan nidaam sharciyeed.